xafladan oo ka dhacaysay magaalada Motion ee gobolka Bayern Munich ayaa waxay ahayd mid ay si weyn uga soo qayb galeen Soomaalida ku dhaqan halkaasi. Warbaahinta qaranka ayagoo la hadlaya waxay yiraahdeen, waxaan u taagannahay munaasabad xaflad weyn oo aad u ballaaran oo heerkeedu sareeyo oo ay soo agaasimeen dhammaan jaaliyadda reer Motion. Waan ugu dabaaldegay, waxaan dhammaan saaxiibada munaasabaddan ka soo qayb galay aan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo sharaf iyo cizi. Aad u mahadsanid. Waxaan ku rajaynaynaa dowladda cusub iyo madaxweynaha in ay noqoto midii Soomaaliya meel ka soo saari lahayd dhibaatadii iga hadalgaanooyinkii loo geystana ka saari lahayd. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay waddo xalaal ah oo sax ah oo walaalnimo ah gobolladana. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub in ay aad u taageerto federaalka. Federaalku waa hooyada Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay gobol walba in uu maamulkiisa xor u ahaado. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub in ay Soomaaliya u horseeto sida waddamada jaarka ah ay sida dadkoodii hareerihii ku weyn naga xigay ee helegibtoodii. Taariikhdaas oo na tusayso in Soomaaliya ee ka dhalatay hore isku dhiib oo aanan horey loo ogeyn ugu dambeysa dhexdankii, maanta waxaan maraynaa in madaxweyne mar hore soo maray xukunka haddana dib loogu celiyo. Marka waa guul u soo hoyay dowladda Soomaaliya. Su-aasha meesha taalla maxay tahay? Xasan waa qof aan isweydiina su-aal. Su-aasha waxay tahay, aniga maxaa waddankayga ugu qaban karaa? Xasan, intaanan fiirin aniga maxaan la imaan karayaa oo waddankayga ugu qaban karaya oo iga baahan yahay? Mase anaa waddanku u baahan inuu hadsiiyo ama xasan uu hadsiiyo? May. Waa in annaka aan kacno oo aan la imaano in waddankeenna annaka aan dhisanno. Wax maantay Soomaaliya ka qabsoona ma ahan, waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad nasiib ku yeeshay inuu xilka dib ugu soo laabto. Hambalyo, hambalyo. Maxamed Awees Muday, Baqarka Bartamaha, warbaahinta qaranka SNTV Germany.